kusoo dhawaa telefishinka caalamiga ee badda casiibi. Haa, maasha Allah, walaal aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay. Ugu horeyn magacaaga saxaan. Walaal Ifraax Shamsuddin Axmed baa la yiraahdaa. Ifraaxay, sidaad aragtaa xuska 18 Mayo gudahaan maanta Soomaaliya looga dabaaldegay. Maasha Allah, wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Anigu waan jaban oo biraa igu jira, caruurteedii waan soo kaxay, anigii waan dhimi, aad baan u faraxsanahay. Si maasha Allahna way u socotaa, wallahi aad bay u socotaa. waad mahadsan tahay, laakiin 2 milyo kaliya ma lahayn oo dareenka Soomaaliyeed maanta waad u jeedaa marxalada ay marayso. Laakiin shanqada maalmahan baxaya oo Soomaaliya ku saabsan baan in yar ka odhanaya. Waxaa laga yaabaa in dhoweyd waan hurday waddanka sidii la soo galay, hurdo dheer baan qaatay. Laakiin waxaan u sheegayaa raggii Soomaaliya maanta tan horeeyay maanta inay meel yoolan ay xabaal wada tegin, inaanu soo dhaqaaqnay. Waxaa laga yaabaa inaynu iska hornimaadno. In badan baa walaalnimo la waayay walaalnimo. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynayaa inaan 3 ciise ka bacdi tugarra istaago. Raggaana waanu isnaqaanaa, raggiina rag baa ka nool. Waxaa la sheegayaa inay hadlayeen saakada, waxbaa la ii sheegayay shanqada baxaya. Waxaanu ballan ku qaadnay haddaanu nahay intii ka dhay mujaahidiinta, inaanu maanta waddanka difaaciisa diyaar u nahay, heeganna nahay, una dhaqaaqayna haddii alla ka dhigo. Waxaan leenahay Muuse, halkaa ka hadal, halkaa ka hay, hoggaanka hay. Inagu waynu soo wada halgannay, waynu soo shaqaynay, waynu soo wada shaqaynay. Maanta dhallinyarada meesha joogtana waxaan leeyahay, halka marxaladu marayso maydan iyo farxad baana waad arkaysaan. Waxaa la maagan yahayna annagu waanu ognahay ka kaca fadhiga, nin walba guntiga dhiirka iska dhig. wadeelweli waxaanu bartan kaga jirnaa dabaaldegii sanad guuradii 7-aad ee kasoo wareegtay tan iyo markii ay Soomaaliland xornimadeedii kala soo noqotay Soomaaliya. Shacabweynaha Soomaaliland oo maanta guud ahaan meel kasta laga xusay, haday tahay caasimadii aan ku sugannahay, gobollada, iyo guud ahaan caalamka meel kasta ay kaga nool yihiin muwaadiniinta Soomaaliland. Dhinacaygan waxaa taagan inan aad u daayar oo dhalinyara, bal waxaan weydiin doonaa dareenkeega iyo sida uga qayb qaadatay xuska 18 May ee maanta guud ahaan Soomaaliland lagu xusay. Ugu horreyn, kusoo dhawaa telefishinka caalamiga ee badda ACB. waan ku dhowahay, magacayguna waa Xande Cabdidaahir. Xande, waxaad ku labisantahay asaanta calanka Soomaaliland, ka waran dareenkaaga? Maanta aad wallahi dareenkii wuu kacisay, maalmo kale la mid maaha. Maanta waxaan guriga, waxaan saa guriga kasoo baxay 4:00 iyo barkii iskuulka waxaan la socday Maxamed Xalaali. Kadib waxay soo saartay koox ahayd muwaadinimo bay soo saartay 4:00 iyo barkii habeenimo. Maanta ilaa halkaad gaadhay? Ismaliide Soomaaliland waxaa ka dhamaan inta horta gobolka Murad Sheekh. Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Gacayga midig waxaa taagan wiil dhalinyara oo ku labisantay calankii Soomaaliland. Ku soo dhawaa telefishinka caalamiga badda ACB. Walaal waan dhawaa, aad iyo aad baan dhawaa. Ugu horeyn magacaaga saxan. Sayid Dirir Ismaaciil baa leeyahay. Sayid, ka waran dareenkaaga maanta? Dareenkayga aad buu kacsan yahay. Waa ID midig ugu horeysay aan barco Hargeysa aan garas ku xuso, aan ka qayb galo. Intii hore waxaan ka qayb galay barco, marka dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay. Jooguna waa nabadgelyo, aad baan loo maqanaysaa, dee farxad u muuqataa dadku dabaashaaday. Muxuu kaga duwan yahay sanad guuraankii hore aad kaga qayb qaadan jirtay magaalada madaxda Burco iyo maanta caasimadda, ka waran dareenkaaga? Aad iyo aad buu fiican yahay. Dee waxaan ahaa nin maqanaysaa caasimad kaga qayb qaatay, kolay ti dhaweyto lama qabanin. Marka waxaad dareemaysaa maqanaysaa, dee farxad oo inaga raagtay maqanaysaa, ti dhaweyto lama qaban. Marka waxaad dareemaysaa farxad iyo jawi wanaagsan baad dareemaysaa. Aad baad mahadsantahay Ismaaciil. Nasray, ka waran dareenkaaga maanta, waxaad ku labisantahay asaanta calanka Soomaaliland? Dareenkayga wallahi maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaan soo banaanbaxo maalintii qaranimada Soomaaliland. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliland, dhammaan familigaga waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Adiga mudan walaal. Dhinacaygan bidixna waxaa taagan sidoo kale inaan dhalinyara oo ku labisan asaanta calanka Soomaaliland. Ku soo dhow walaal telefishinka caalamiga badda ACB. Waan dhowahay walaal. Ugu horreyn magacaaga saxan? Kiin walaal. Kiin, ka waran dareenkaaga maanta, waxaad ku labisantahay asaanta calanka Soomaaliland? Wallahi ma soo koobi karo maanta, kaliya aan lahayn oo farxad baan wallahi intaas igu filan farxadeeda. Maanta ilaa halkaad gaadhay? Wallahi de meel walba meesha celisay baan tagay. Ayga waxaa taagan wiil dhalinyara oo ku labisan asaanta calanka Soomaaliland. Ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee badda ACB. Waan dhowahay TV-ga badda ACB, waxaan ugu hambalyey. Ugu horreyn magacaaga saxan? Cabdiraxiin Siciid magacaaga. Cabdiraxiin, ka waran dareenkaaga, wiil aad u daayar baa tahay, asaanta calanka Soomaaliland baad ku labisantahay? Wallahi shucuurteyda aad ay u kacsan tahay, waana ID meedii ugu horreeyay aan Hargeysa kasoo qayb galo. Intii kale aad kaga qayb gali jirtay? Burcaan kaga qayb gali jiray. Aad baad mahadsantahay.
dawadayaal sida arkaysaan wali waxaan bartanka ga jirnaa barnaamijkeena aan ugu kurgalaynay sida gudahan Soomaaliland looga xusay 18 May qasatan caasimada Hargeysa Soomaaliland dhinacyada bidix waxa taagan wiil dhalinyaro oo ku labisan astaanta calanka Soomaaliland ku soo dhawaada telefishinka caalamiga badac Steve Salaam iyo markii hore badacas iyo Soomaaliland oo dhan ugu horeyn magacaaga saddexan Saad Xasan Axmed Sheego ka waran maanta waxa ku labisan astaanta calanka Soomaaliland ka waran dareenkaaga shucuurtaydu aad iyo aad buu kacsan tahay hadaan mar guul aan soo helay shucuurtaydu aad iyo aad buu kacsan tahay dhalinyarada Soomaaliland ee maxaad soo jeedinaysaa adiga oo kale guul guul baan leenahay anigu Soomaaliland oo dhan il dhalinyarteeda hooyooyinka abaa gibi guul baan leenahay anigu ugu horreyn magacaaga Axmed Maxamed Cabdi Axmed oo maanta waa sanad guradii 7-aad ay ka soo wareegtay tan iyo markii Soomaaliland ee madax xornimadeedii kala soo noqotay Soomaaliya 18kii May 1918kii koob 19kii ka waran dareenkaaga maanta dareenkaygu waan kulma soo koobi karo waa dareen aad iyo aad u weyn shicibkana waxaan leeyahay si fiican oo farxad leh u dabaaldeg oo maalin qaali maalintan inoo tahay yaan leeyahay waxaan leeyahay oo ma garanaysaa shicibkeena si nabadgelyo ah oo amniga ku wanaagsan yahay askartana ha dhibina dadkana ha dhibina si mas'uuliyad ku jirto iyo maxaan ku raadaa iyo sharaf ku jirto maxaan ku raadaa u dabaaldeg oo maalin farxadeed aad baan magaca maama Yusuf Cabdiraxmaan Ibraahim Yusuf waxaad ku labisan tahay astaanta calanka Soomaaliland gudaan jirkaaga lagu mariyay ka waran dareenkaaga wallahi waas ilaa halkaad maanta gaadhay ha halka ma ka soo noqday ka ciidan ku joogay madaxweyni maartay may madiga jiraaday in lagu bufiyo calanka mise hooyo ku marisay ana shee walaa wan dhawahay magacaygu waa Amuun Axmed Saciid Amuun ay ka waran dareenkaaga maanta dareenkayga aad iyo aad ma soo koobi karo waayo waa maalinta 18ka May qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland anagoo soo dabaal degnay imka ka nimadna qodobadii madaxweynaha waxaan leeyahay Soomaaliland meel kasta aad in weynaha kaga nool yihiin guul iyo gobnimada diro jeena maanta xafadina si fiican bayna ugu dhacday alxamdulillaah taayo kuwa ka dambeeyana insha Allah inay si fiican ugu dhacdaan rajaynayna ما شاء الله
magacayga rodrixna dawa hooyo ka waran dareenkaaga maanta astaanta calanka sidii ma sha Allah saaka shantiga aroorimaan soo kacay ila xilliga waan uga fureegayne ma sha Allah si qurux badan bay noogu dhamaatay hooyo ma sha Allah